boqolaal qoys oo ku soo xoola beeray abaaraha ku dhuftey dalka, gaar ahaan degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolkan Hiiraan, ayaa soo gaaray dowladeeda magaalada Baradweyne, halkaas oo xilligan ku wajahayaan xaalada adag oo dhanka nolosha. Qoysaskan oo ahaa reer guuraa xoolo dhaqata ayaa xoolihii ay dhaqanayeen waxaa la tagay abaarta daba dheeraatay ee guud ahaanba dalka ku dhuftay, iyagoona xilligan xaalada adag oo dhanka nolosha ku wajahaya dowladeeda magaalada sida Bariga iyo Galbeedka magaalada Baradweyne. Iskudwaa wasaaradda gargaarka maaraynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, mar waxaawe Axmed Maxamed oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka mid a wasaaradda, ayaa maanta kormeer ku tagay ilaa 3 kaam oo ka mid a goobaha ay ku soo barakaceen qoysaskan islamarkaana xilligan dareemaya xaalada adag oo dhanka nolosha ahba ugu darnaatay hoylaan iyo biyolaan. Ugu horeyn, qaar ka mid a qoysaska oon lasoo dhexqaadnay mikrofoonka ayaa ka warbixinaya xaaladooda nolosha, iyagoona dalbaday in dowladda federaalka, hay-adaha gargaarka iyo dowlad goboleed Hirshabeelleba ay lasoo gaaraan gurmo degdeg ah, isla markaana ay la aadeen xoolihii ay dhaqanayeen. Markaas wuxuu ahay dad ay xoolihii ka dhamaadeen oo abaar ka laysay, dadan raashin haysanin, habar ilmo todoba ah hayso oon oday la soconin, waxyaabo badan. Marka rafaadkaas haysto, waxaan ka rabnaa hay-adda samafalka guryo, waa ka rabnaa baca teendho, raashin busto, guryaan rabnaa ama masquul wareejis, intaba waa rabnaa, dhaxanta ayaan hayso. Waxa gargaar oon helna ma hayna hadda anaga. Waxaan muddoban deganahay ilaa 3 bilood. Aniga xoolo waxaan lahay lo, lodii waxa iga laysay abaar. Waa ka. Lodi waa eber, wax iiga nool ma jiraan, ariga wax iiga nool ma jiro, laakiin ilmi waan haystaa hadda. Xoolo ari bisaa lahaa. Hal xabo kama haya. Cudur iyo abaar un baa iga lays. Hadda waxaan codsanaynaa hay-adaha gargaarka inayna garab qabtaan. Burdhiin leh. Dadkan waxay ka yimaadeen madaxda beledweyne 4 toos koonada ka wada yimaadeen un garab. Dadkan abaara keentay waa dad barakacyaalaho, waxayna loo qabto u baahan aniga horjoogaha kaamka ahay Harqaboobe. Marka dadkan muddo waxa degiyiin, adii 3 bilood ee meeshan degiyiin, ma haastaan baco, ma haastaan alaab, ma haastaan raashin, ma haastaan koronto, ma haastaan biyo. Intaasoo dhan wasaaradda gargaarka oo soo booqatayna waa u mahad celinaynaa hay-adaha oo samantufalkana waxaan ka codsanaynaa dadkan haamkaanka Harqaboobe degan inay si gaar ahaaneed ay u soo fiiriyaan oo wax loo keeno. Wax kasta u baahan yihiin, caruura joogto wax u baahan yihiin in wax loo qabto. Dad waayeelaha jooga, dad indhoolayaala jooga, dad iska cuuriyaanaha jooga, dad agoomaha jooga, waa la isku karnoolya. Waxaan kasoo barankaana Harrow, Bakalla, Wereed, meesha la dhahay Gumarcadla ilaa iyo waa badan yihiin. Intaan kasoo barakacnay, intaasaan hadda aan meeshan u joognaa, bulshadeena Soomaaliyeed oo saaki waxa waaye aan kusoo hirinayno idinka. Marka hore waxaan ahayn dad iska tuulaalay ahoo iska meesha iska joogo, abaara iyo xoogaa roobla'aan ay iska qabatayo xoolihiina, haday roob leen waa taqaaniino waxa waaye iska daba beelayeen. Walaal waxaan kasoo qaxnay Harrow, Bakalle, Gumarcadle aan kasoo qaxnay. Meeshaan kasoo qaxnay gargaar oo baahanahay alaab, maacuun, raashin, biyo, wax walba u baahanahay. Wasaaradda gargaarka wax walba ugu baahanahay. Guriga hatay oday xanuunsan ii joogo, ilmo aan aabba qabin hatay noo joogo. Waxa waaye gurigayna maxay ahayd saaka hatay ayagoo maxay ahayd waxa waaye dabkooda la shidinaa aan lahay, waa iska baahanahay. Dadka dhan masaakiin waaye kulli, waxa u baahanahay gargaar aad ahoo noola soo dhaqsada u baahanahay. Waxaan kuu sheegaa ay hoy la'aan meel aan ku hoyana mala, waxaan cunna ma haysano, waxaan ku seexana ma haysano. Waxaan rabaa hay-adaha samafalka inay si degdeg leh ay nagu soo gaaraan. Roob lama hayo, wax la haya. Itoobiyaan ka imaanay, hallaafaan ka imaanay magac dheer. Marka waxaan rabaa si degdeg leh hay-adaha samafalka inay nagu soo gaaraan, waxna soo gaara ma laha ilaa saacas. Wasaaradda gargaarka waxaan ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad inay wax noo qabato. Dadkan xagaayaha dhacaata roobka xagaayaha dhaco, waxaa ku doo biyo meelay ka hoydaan, hoy ma laha, bac ma haystaan, waxba ma haystaan. Waa taas dadka saan ay tuurin yihiin, ciyaalka waa kuwana meesha iska taagan. Kow waxaan u baahanahay caafimaad, caafimaad kow caafimaad amiin, caafimaadkan ina helno waaye. Iskuulo waa u baahan yihiin,
dadoo waxaasta hadda oo wax la ma aha oo meel iskool ka dhigta ma laha meeshana waa kaamkan aan u jeedin mana haastaan meel ay wax ku bartaan isku duwaa wasaaradda gargaarka maraynta masiibooyinka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle mar waxa waa Axmed Maxamed Rijaal ayaa xafiiskeeda warbaahinta faafayn kooban ugu siisay kormeerada ay ku tagtay goobaha ay dadkan ku soo barakeen maanta waxaan kormeer ku tagnay waan soo indhindheynay dadkii ka soo barakacay ama ka soo qaxay abaarihii ku dhuftay gobolka Hiiraan qayb ka mid ah dadkaas oo ka kala yimid meelo badan oo hoos yimaada degmada Baladweyne deegaanadaas oo ah ceel helay maxaas hararow iyo meelo kale harqaboobe iyo meelo kale oo badan kormeerkaas aan ku soo sameeyna waxaan ku soo aragnay xaalad bini'aadanimo oo aad u liidato waxaan u sheegayaa hay'adaha gargaarka bixiyo sida WFP in ay fiiro gaar u yeelato dadkaas aad u tabaaleysan oo ilmihi ay haystaan nafaqo darro oo dadkii waaweynaa ay u soo dhaceen dhibaatada ka jirto abaaraha iyo colaadaha iyo waxyaalaha isugu darsoomay dadkaas waxaan u sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaad hay'adaha deeqaha bixiyo in ay fiiro gaar u yeeshaan dadkaas dhibaatada ay ka haysato oo ay haysato hoy la'aanta cunto la'aanta nafaqo la'aanta iyo waxyaalo badan oo isugu tagay Cabdishakuur Maxamed Xasan war ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.